halkani waa dhaamka qashinka elektroniga ee ugu weyn gudahaana adduunka magaciisu waa Agbogbloshie waa fagaaraha dib u warshadaynta iyo ka ganacsiga qashinka elektroniga taasoo ku taala magaalada caasimadda ah ee Accra ee dalka Ghana wana kan ugu weyn gudahaana adduunka waxa lagu qiyaasaa badka uu ku fadhiyo 24 hektar waxana uu marti geliyaa sanadkii 215,000 oo tan oo qashinka noocyadiisa kala duwan ah sida uu sheegay ururka shaqaalaha adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo ILO goobtan oo ku taala duleedka magaalada caasimadda oo ah dalka Ghana ayaa waxa ka shaqeeya shaqaale kor dhaafaya 4,000 oo roo kuwaas oo dib uga iibiya suuqyada maxalliga ah alaabahan qashin ahaan lagu soo waarido dalka Ghana ee laga keeno dunida galbeedka halka qaar kalena dhalaaliyaan alaabahan isla markaana kala baxaan oo ka sameeyaan naxaasta aluminiumta iyo plastikada noocyada qashinka ee loo soo waarido goobtan ku taala dalka Ghana ayaa u badan waxyaabaha elektroniga ku shaqeeya sida TV-yada, moobilada, talaagadaha iyo qalabka guryaha marka laga tago halista aanu deegaankan aadka u simoobay ka soo kaban karin waxa shaqadan dhibaato weyn kala kulma dadka ka shaqeeya oo halis ka soo gaadho mararka qaar taasoo khatar gelisa nafahooda kuna keenta dhibaatooyin xagga neefsashada ah cudurrada maqaarka iyo xataa dhaawac soo gaaro neerfaha dalka Ghana oo ay ku nool yihiin in ka badan 430 milyan oo ruux ayaa lagu qiyaasaa dadka faqriga ku nool 420 taas oo in badan oo kamid ah dadka ku nool dalkaas gaar ahaan caasimadda ku kaliftay inay ka shaqeeyaan dib u farsamaynta qashinkan oo aanay xataa maalintii ka soo gelin wax gaaraya $2 qashinkan loo soo waarido dalka Ghana gaar ahaan goobtan aynu ka warramayno ayaa isugu jira ku sharci ah iyo ku sharci darro ah Isxaaq Kaashe CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكاقا حافيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121